नभचायाम हरगशो हुर्दो वायनारा महिकते वा डॉक्टर असदुल्लाह शरबोफ ओ आह डॉक्टर मुस्लिम हाउ द शेदल करुश का كاسيو كتغو ساي عدرا دا كودعا نيرفاها يقالي مادا مسكح دا وحاو كاول غلا اسبيتال كحاو عبدي اكويا لما غلا دا مغدشو دكتر أسد الله شربوف وحاو كغدوين هاي دخاتير تكلا كاول غشا اسبيتال كان انو كوهاد لو اسدمر كاسنا وفهمي كرلو غدا سوماليغا دكتور شربوف ايا نوشا غين سوماليا ويميد سانا دي لبادا كون ايسا داحي توانكي تاني يحلي غاسنا وكاول غلا يسبيتال كويا لما غلا دا هرغيسا balse hadda uu soo wareegay isbitaalka Xaawe Cabdi ee Muqdisho oo uu ka furay qayb si gaar ah loogu daaweeyo neerfaha isla markaana lagu fuliyo qaliimada maskaxda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aniga magaca Asadullah Sharapov. Aniga dhakhtarki qalinki maskaxda ila dawoke nerviyada nerviyasha. Aniga in Soomaaliya to laba labakun iyo sotoxiyo tobanka aniga halkan in magalada Hargeysa Somaliland aniga shaqo u jira in wajira Somaliland ila shansano iyo barka in badan qalin ki maskaxda wajira ila sotox gol iyo lixdan qalinki maskaxda ila in badan dawooki nerviyasha marka bukaanka imanaya aniga imaka laba bilo kohor aniga halkan keemi Mogadisho magalada halkan Haba Abdi Hospital imaka waan jooga halkan waan furaya aniga neurology center imaka diyar inshaallah ila qalinki golka diyar ila golka bukanka diyar ila nerves diyar inshaallah aniga marka bukanka huymaraya marka ubahanya aniga wankalaya maskada ila handulaha marka ila stroke uchira maskada dig uchira marka nabar uchira marka habat maskada aniga inshaallah ban qalaya kuli diyar halkan Dr. Asadullah Sharabov ayaa sidoo kale ino sheegay inuu aad u jecel yahay cunooyinka wadaniga ee dalka ka baxa kuwaas oo uu sheegay inay ka tayaban yihiin cunooyinka kale ee dunida laga cuno Soomaali unto macaan fiican mashaallah aniga waan garanayaa beeris ambaro ilo anogel xilibgeel kuli waan garanayaa but ha Soomaaliya chelahay in badan shunkor laakiin shunkor daawadiyaal Dr. Asadullahi Sharabov waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo waliba qalliinka maskaxda waa dhakhtarka kaliya ee ku hadla luqadda Soomaaliga ee ka howlgala isbitaalkan Xaawe Cabdi ee ku yaalla magaalada Muqdisho dhaktarka waxa uu inoo sheegay in bukaanada u yimaada gaar ahaan dadka la xanuunsanaya cudurrada neerfaha in uu kula hadlo luqadooda hooyo oo afka Soomaaliga taasi oo ah arrin ka bedelan sida isbitaalada kale ay ka howlgalaan dhakhaatiirta ajnabiga ah bukaanka imanaya aniga waxaan doonayaa in badan macluumaad aniga waan qadanayaa marka tarjumaan marmar mushkil marka aniga waan garanayaa problem inshaallah michiru Dr. Sharabov ayaa dhanka kale waxaan weydiinay hadii uu jecel yahay ama uu dhageysto suugaanta Soomaalida waxaan la yaab lahayd markii nagu yiri waxaan jeclahay heesaha dambe ee qaadan fanaaniinta da'da yar ee Soomaalida marka kadib ayaanu ka codsanay inuu noo qaado mid ka mid ah heesahaasi waxa uu yiri nafchay haya mahargasho urdo waynara mahisate nali bahero nanabiye nafchay haya mahargasho urdo waynara mahisate عبد الفتاح معلور صومالي كابل مقدشو.